والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. داوض يا أمير البلد جوتان وحانو عدينا إنا وحانو هكا الكا عدينا يا إنت أنك أغهي أما أنك قرن أيو أرركا اسكت بواقي اسمك عابي كو أندعونا يا أما الشيقي إن أن الدين تدبد كتاقنا هاي isagu inuu diinta ku taagan yahay sheegtay oo jaanib ka mid ah aqiidada intuu qaatay inta kale ihmaaliyay ururkaas wax uu yahay wixii aan ka ogahay ilaahay uu ogyahay ayaan rabaa inaan dadweynaha u bayaaniyo taariikhdooda laakiin xukunkooda waxaan u daynayaa culimadeenna ayaan u daynayaa jazaakumullahu khayra inay ummadda iyo dowladda inay bayaaniyaan ay si wadajir ah uga qayb qaataan oo ogaadaan ururkani waxa la aasaasay ama soomaaliya uu yimid markii soomaaliya ay ahayd 1987-1989 ayaa la keenay waxaana keenay niman arday ka ahaa jaamacadda maka joogay oo rag soomaaliyeed ahaa oo wadaada ahaa waxaanu wada ahayn ardadii sheekh maxamed macalim iyagu hanaga tukroonaadaan oo odayaal haynu ahaadaan nimanka noocaas ah markay soo ictinaaqeen ay soo qaateen madhabtaas walaba madhabtu waa takfiir weyn dadkii ugu horreeyey ee keena in wax la gaaleeyo mujtamaca soomaaliyeed in la gaaleeyo dadkii keenay ayay ahaayeen markaan eegay oo aan dhegaystay oo saadida aan galay rag badan oo aan garanayo magacyadooda iga soo baxay meesha aan garanayo oo markii hore odayaal ahaa aan garanayay laakiin inay markaa mabda'a qaateen aan ku ogaa aan kaga tegay ninkii bayaanka jeedinaya si wanaagsan baanu aqaan xisaan cabdulla roble haddii aan la kuuran yahay afarta halkan uga dhawaaqay somalilan nin baanu si wanaagsan isu naqaanaa saddexda kale isma naqaan laakiin waan ku oga way ku caddaatay kuwa puntulan nin baan ka aqooday isaguna arday ka ahaa magaalada maka ka ahaa oo fikraddan soo qaatay oo dalka la yimid afartankaa sano ay lahaayeen waanu qarsooneyn may qarsooneyn dadkii yaqaan xarakaadku waa lagu ogaa inay takfiir ahaayeen weliba waxaan idiin sheegayaa ninkan hadda ay sheegteen ee mustafa la leeyahay joogo meesha laydaa masar kaga dhawaaqay ninkaa isaga ah waa raggii xabsiyada masar ku soo ictinaaqay ku soo qaatay takfiirka ku soo qaatay buu ahaa nin mufakir uu ahaa magaalada maku yimid waa lagu soo dhoweeyey macalin baa laga dhigay jaamacadda rag soomaaliyeed oo ka tirsan ayuu helay raggii baa soo qaaday muqdisho ay keeneen 1970-kii raggii loo keenay baan ka mid ahaa raggii diiday baan ka mid ahaa markay noo keeneen fikrad faasida inay tahay oon diinta asal ku lahayn oo khilaafsan caqiidada saxiixa ah ee tii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey iyo saxaabada salafa hadi lumma ay nooga tageen ee ahlusunna waaljamaaca ay leedahay saxda ah inay khilaafsan tahay markaan ogaanay ayaanu diidnay waxaanu ku diidnay waan ogaa waxaanu ku ahayn aniga sheekh axmed daahir awes sheekh cukaasha cabdiraxmaan kadiye intaasaanu ku diidnay waan xasuustaa intaa kadib nimankii rag ka mid aanu kuweyt ku wada nooleyn takfiirka way iska ahaayeen madab mabda'asna way aaminsanaayeen kuma cusbo wax cusub maaha magaca ha la baxaan asaadicuna bilxaqi ha la baxaan laakiin waa takfiir caynul takfiir kuwii ugu horreeyay takfiirka dalka keenay ahaay dadweynaha waxaan uga digayay waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreyso social mediaan galay nimankaa markii ay soo baxeen tacliiqaadkii laga baxshay wuxuu ahaa tacliiqaad dhab u ah inay takfiir yihiin baa laga baxshay taa ha lagu ogaado haa nimankaasi waa takfiir afar nin oo ka mid ah dalkan halkan magaaladan waddankan jooga afartaba waa la yaqaanaa garanaysaa niman maalqabeelay leeyihiin niman xarakiinay leeyihiin laakiin waxaan ilaahay ugu mahadinayaa wax culimo ah oo macruuf oo mashhuur oo la yaqaan oo loogu noqonayo cilmi loogu noqonayo inuusan ku jirin aan ka muuqan taabaan ilaahay ugu mahadinayna macakoodan ay ku dhawaaqeen masar ay leeyihiin amiir buu nool yahay bilxaqiiqa ahaan kaana ha lagu dare waxa ay wataan waa fikrad weeye ma aha waxa ay wataan wax saxa waana la ogaan doonaa waxay kaloo yidhaahdeen annagu qori qaadan mayno baarlamaanna geli mayno waa runtoodo hadday noo helaan awood nooga helaan ay maanta ay awood ay helaan madax noqdaan ilan walaa dima nimankaas waxaan hubaa khawaarij asale inay yihiin oay dadka layn doonaan marka waxaan dadka uga digaya oon ilaahay la hortegaya oona u sheegaya nimankaasi inay takfiir yihiin caynul takfiir
مصر بك سو بلاوتي منك مصطفى ليه با كاني عروتا دنيارا الصوماليات بوكو سو شبي دلك وخي كوتيمد برغي سياد بريتيمد